duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta ugu waramayay gudaha magaalada Boorama ayaa ugu horreyntiiba waxa maayir Saleebaan Xasan Xadi aan weydiinay sababta uu dhaqangelin la yahay amar hore u soo saaray oo ahaa in gawaarida xamuulka ee u raran ganacsatada magaalada aysan soo geli karin xilliyada maalinka ee suuqyada ay mashquulka yihiin. Maayir Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu marka la fariinuhu diray ganacsatada waaweyn ee u raran yihiin gawaaridan xamuulka, isagoona ugu baaqay ganacsatada ay u raran yihiin gawaaridan xamuulka ee iyagu xidhaya wadooyinka markoogii horeba cidhiidhiga ahaa inay ka daayaan xilliyada dharaartii. Horta ganacsato horumarka u heelana way jiraan, kuwo ka soo horjeedaana way jiraano, bakhaarkooda ay wax ku rogayaan maahe bilic kale aanay waxba ka gelin oo shilinka urursanayo muddo inay soo shaqo tageen. Kuwa aanu doonayno inaan sharciga ka midayna waxa weeyaan ka horumarka jecel iyo kaan horumarka jecel inay soo shaqo tageen inay soo gaadhsiino. Waxaan ugu talagalnaa hawsha go'aan cad inaan ka qaadano maalmaha hawshana ku mashquulsanayn. Gaari xamuula iminka laamiga u googo'ay, gaari eratari waxa halkaas buurigiisii into la dhexdhigay laamigii, laamigii biyo socdaan, bacaadkii dhiga googooyay. Haddana ninkii markaa dacweyso meelo kale iyo dariiqyo kale iyo laclaacayo shaqada ma dawladda hoose ee degmada iyo bilicda ee hagaajinta anaga u xil saaran cid aan u daba joogsanayna ma jirto. Gawaari amarkaygaasina uu soconaya haduu la yiraahdo wuxuuna ka bilaabmaya 25-ka bisha bishan aynu ku jirno ayuu ka bilaabmaya. Gaari dambe oo weyn oo lagu arkaya 10-ka inta ka horeysa ma jiro magaalada Boorama, iyadoo wadooyinkii marka hore ay yaraadeen ayaa iminkana gaari waxa la soo iibsanaya 3-2 waalad baa dabada la isku geliya la leeyahay gaarigan laga rogaya waayo meeshu haday labada marka ay sikada ahayd labada gaarina sikad bay isku noqonayaan halkay marayaan dadku. Bajaajtana waxaan doonaynaa baasha yara kurkurda inaan in yaawdu sameynaa haduu la yiraahdo biliskan aan kooda hadalnay waa qorshayaasha aan doonaa haday inaan hirgelino insha Allah. Dhanka kale waxa uu maayir Saleebaan Xasan Xadi uu jawaabo waafiyo uu ka bixiyey hadalada ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbul mucaaradeedka wadani ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Sultaan. Horta Maxamed Aadan waa walaalkay, isagu wax weeyaan maaha xisbi wadani horta maaha Maxamed xisbi maaha. Marka horta Maxamed waxaan leeyahay kulli xisbiyadu way ku garan way garanayaan Maxamed, anuu waxaan aaminsanayn anuu wadani ku raagayna waxaan leeyahay kulli waad noo imaanaya aad ha noo caayin umaan leeyahay oo isagu de xisbi maaha kulli uu noo imaanaya oo xisbiyadu u ogyihiin. Marka ugu dambeysa uu noo yimaada oo xisbi kale u tago marka anagu noo imaanaya marka dambe ee wadanina se wuu ogyahay iyada taa oo xisbi kuma hadli karo iyo dee waa saamaad garanaysa imika laakiin uu sii joogaa. Intaas oo kaliya kumuusan eekan sidoo kale maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu markiisa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay siyaasi Cabdulaahi Jawaan iyo maayirka Burco oo ku saabsanaa magaalada noqonaysa magaalada madaxda labaad ee dalka. Horta Cabdulaahi Jawaan da wax ka hadliya ma garanayo oo oday weyne yaa Burcana nagama xigo, Burco waa magaaladayadii. Hadday tani tii koowaad noqoto iyo hadday tii labaad noqoto, Burco waa magaalo Soomaaliland ka tirsan, Boorama waa magaalo Soomaaliland ka tirsan. Boorama waa loo aqoonsan yahay taariikh ahaan iyo xilliga la sameeyayba time-ka ay ahayd waa la garanayaa. Horta wax badan oo dee haddii meyerku uu waxyaabo kale oran lahaa dee waa jawaaba loo raadin lahaa iminka. Oo birdhowid waxaan arkayay dad leh muxuu ugu jawaabi waayay maad garanaysaa. Marka waxa weeye Boorama cid ka murmaysa oo arrintaa ku haysata ma jirtee Burco, laakiin dee xoogaa xafiilta waa naga dhexayn jiray intii uunbaa miidiyaha soo gashee Boorama dee waa la iska garay cid walba u qiraysaa. Waxa weeyaan waa caasimadii labaad, madaxweyne ku-xigeenka halkan ka soo jeeda, madaxweyne ku-xigeenka soo Soomaaliland halkan ka soo jeeda, waa in capacity-ga waa loogyahay, number of population-ka waa loogyahay, masaafada ay ku fadhido waa loogyahay, buurahana kala qaray baasha hadaanu fidino waxay soo gaadhaysaa ilaa Burciyeyo marka la isku daro sheekh. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.